بسم الله الرحمن الرحيم. بعض الصحافه يا لبانه يا انت دغيسانيسا اما عودكيغا مقليسا وان سلاميا وحن شركان جراي دو قبناي قدوميه وابري انتي او يريد اون بان سكن كرينيا ان ان ارمي مودان سو تخنا ان مودده كوسو جيني لبد ويغي كبدنها وحبرشدا شهاده وحبرشدا دوكسكا سره ارديدا سوماليهد وحكا بارتا بونتلان buuqoodu iska taagnaa waxaan nahay xildhibaanadii u istaagay inaan muddo badan hawsha wax ka qabanno. Runtii Ilaahay waa nagu geewleeyey. Waxaan ugu tagnay madaxda qaranka oo kuu ka yahay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaan xiriir dhow la sameynay ra'iisul wasaaraha. Waxaan sidoo kale xiriir dhow dadka qaybtiis ay la sameeyeen madaxweynaha Puntland Sayid Cabdullaahi Deni. Dhammaantood runtii si soo dhaweyn iyo wanaag iyo karaamo ku jirto ayay arrintaas noogala qayb qaateen uguna soo dhaweeyeen. Gaar ahaan waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo si cad noola qaatay arrintaa, go-aan cadna siiyey inaan arrintaasi lagu laalaaban doonin, amar cadna ku siiyey hay-adihiisa dowladda in si cad looga shaqeeyo. Kalsooni badan baan ku qabnaa in ardadaasi ay helayso shahaadadooda. Run ahaantii aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay madaxweynaha iyo intii kala shaqaysay wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka ah, wasaaradda waxbarashada Puntland oo iyaguna soo dhaweeyey oo qayb ka noqday dadaalkii. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa. Waxaa jira waxyar oo farsamo ah oo iyaguna u baahan in ay wasaaraddu ka shaqeeyaan oo iyagu ay xalistaan, laakiin guud ahaan waa isla qaadanay in ardadaasi ay maaragtay shahaadooda helaan. Sidoo kaleeto waxaan rabay in aan ardada Soomaaliyeed ee wax ka barata Puntland aan kalsooni ku geliyo inaanay wax dhibaato ah kala kulmayn shahaadada dugsiga sare, aanay wax dhibaato ah kala kulmayn iyo shahaado kale oo ay u baahdaan midna. Waxaan u ballan qaadaynaa inaan dowladda dhexe ee dowladoodii ahna dayacayn, inaan dowladda Puntland oo dowladdooda ahna dayacayn, inaan xildhibaanadoodu federaalka iyo uga mid ihi aanay dayacayn. Kalsooni ay isku qabaan, wax dayacaad ah inaanay jirin, waxay xaquuq u leeyihiinna aanay waayeen. Taasna waan u ballanqaadaynaa kalsoonina sidaa u qabtaan.